madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulla Cusubley ayaa waxa uu dardaar u jeediyey ciidamada maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana u tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya ciidamada maamul goboleedka Hirshabeelle ay heli doonaan xuquuqdii ay lahaayeen. Waxaan markhaati ka ahay qaar badan oo idin ka mid ah inaad xuquuq la'aan muddo badan shaqayseen. Waxaan markhaati ka ahay in xaaladdu iska ahayd mid guracan oo dhib badan oo culays badan. Waxaan markhaati ka ah tababaro badan oo aad u baahnaydeen inaydan, balse waxaan rabaa inaan idin sheego wax badan. Waxaan maqli jiray ciidanku lambar ma laha, ciidanku mushaar ma laha, ciidanku xuquuq ma laha. Saakay, waxaan rabaa inaan idin sheego qof walba oo ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah wuxuu noqonayaa qof lambar leh, qof qoran, qof mushaar leh, qof waxaana xuquuq buuxda oo ciidannimo aad ku leedihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada lala xisaabtami doono, maadaama buu yiri markii hore aysan jirin wax la xisaabtana. Maanta wixii ka dambeeya shaqo sharciyeysan oo diiwaan gashan oo fayl leh oo lambar leh, wax walba oo aad samaysana faylkaas ay kuu geli doonto. Amar qaadasho, amar diidow sameeyey, faylkay u gelisa. Shaqadii uu dayacay, waardiyihii uu dayacay, dhibkaana uu sameeyey, qoray uu qaatay oo la baxay, faylkaaga meel kale geli maysa. Haddii shalay ay celcelis keliya ahay iyo ha laga laba doonay, maanta sharciyaa lagugula hadlaya. Tallaabtaa qaado. ciidanka waxaa iyo mas-uuliyiinta meeshaanu ma ahaanayso geedkii maxau ahaay dadka lagu kala diidiidaayo, lagu kala maslaxaynaaye. Waa xero ciidan, amar iyo disibliin iyo nidaamaana ka soconaayo. Ninkii ka leexdayna feelkaa lagu gelinaya subaxa dambena. Ninkii aad u haysatay kaasu waa un nin wixii la yidhaahdo iska sidiisa haye, aan amar soo celinaynin, waxba warad ka soo celinaynin, haye dhahaya. Ninkii u haysta inuusan waxba ahayn kaasaa dallacaya oo ku xukumaya. Adiga 12 jeer amarka diiday, qaladaadku kaa dhaceen, askarigii kale intaa isqabsateen qoray soo qaatay, ogow adaa dib isu dhigay. Maaha markii ugu horreysay oo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle uu ballanqaad u sameeyo ciidamada maamul goboleedka ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle ay ka arrimayaan. Bashiir Cabdulla Cusmaan, TV-ga caalamiga ah ee Aerial TV, Baradweyne.